anagoo kusidaar imaha dabadda iyo xiriirka caalamiga ee golaha wakiilada, maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama ka iclaamino mowqifkayga. Waxaan ku lahay arrimahan la leeyahay xildhibaane Soomaaliland ka socda ayaa maxaa ku lahay lagu dooranaya xamar markaasaan markan soo taagnay inaan wax ka dhinaa dhuguuti. Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad oga naxo in la yidhaaho maanta maxaan ku lahay xildhibaane Soomaaliland ka socda ayaa labada aqalay laga samaynayo, maxaan ku lahay Soomaaliya loo samaynayo ee gacanta lagu ururinayo dad xamar maxaa ku lahay jooga in la yidhaha Soomaaliland Puntland ayaa maxaa ku lahay adduunyada iyo Soomaaliya u sheegaynaa inaan arrinkaas arrin aad iyo aad maxaan ku lahay nusqaan u yahay. Maxaan ku lahay maanta shir la tasano iyadoo maxaan ku lahay laba gole oo ay Soomaaliland leedahay maanta halkan ay ka jiraan oo lasoo doortay oo golaha deegaanka lasoo doontay oo madaxweynaha iyo madaxweyne magaraysat oo shaxalaal ay ku yimaadeen in maanta la yidhaho dad matala ayaa maxaa ku lahay kaa waxaan adduunyada u sheegaynaa dadkii ummadda Soomaaliland matalayay inay maanta ay joogaan ay soo doorteen oo cod xalaala iyo xoraa xalaala fartooda ay kusoo doorteen inay maanta ka jiraan Soomaaliland labada gole ee Soomaaliland leedahay ay ka jiraan lagu sheegaynaa oo taas maxaa ku lahay haddii bidikiil yahay halkaa ka jirta ay maanta laga in maxaa ku lahay lagu sheegayay maqaarsaarka aanay waxba ka jirin. Waxa aanu leenahay walaalayaal loo walaalayaalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaaliland maxaan ku lahay muddooyinka dhowr ilaa tisan laga jooga ayay tashatay, waxay ku tashatay midnimadii Soomaaliya ee haddii libadkii leeyahay lixdankii ay la gashay inay ka soo noqoto markii Ingiriiskaga garowday. Markii horena iyadaa maxaan ku lahay haddii libadkii leeyahay ayadaa maxaa ku lahay soo abaabushay inay la midoodo Soomaaliya. Maantana waxay leeyihiin ummadda reer Soomaali waxay leeyihin walaalayaal midnimadiinnii ahayn maxaa ku lahay haddii libadkii lixdankii aynu isku raacnay waxaan doonaynaa inaan ka noqono. Waxaan u maleynayaa inay taa xaq u leeyihiin. Waxaan oran lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inay ixtiraamaan maxaa ku lahay rabitaanka in Soomaaliland oo si macna leh maxaa ku lahay in laysu hor fadhiisto oo laga wada hadlo maxaa dhacay maxaa kalifay maxaa ma fahamtay oo maxaa ku lahay haddii bidifka leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan yaan indhaha kalalin maxaa ku lahay Soomaaliya maanta halkaa waxaa geeyay yaan dafir Soomaaliya maanta waxaa halkaa geeyay oo maanta halkaa maxaa ku lahay sidaa yidhi waxa weeye sidii khaladka ahayd ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay lixdankii ay iskugu maxaa ku lahay isku darsadeen ayaa maanta colaadaha soo jiitamay ilaa intaas socday dhowr ilaa tagaas ayaa keenay yaanu indhaha kalalin. Haddii doonayo in madaxweyne Soomaaliya u noqdo waa arrimaha la xalino, taasaa ugu horreysa maanta wax ka qabanaya bikos mushkilada ka jirta taasaa ka asal. Waxaan leeyahay Soomaaliland waxay doonaysaa si wanaagsan oo haddii libadadka leeyahay in diblomaasi ku jirto oo nabadgelyo leh inay u xalisho arrinkaa ku xalishay doonaysaa oo ay wadahadal ka gasho dooni mayso si khaldan inay Soomaaliland siyaasadeedu wasra. Waxay doonaysaa walaalaheeda koonfurta Soomaaliya inay gacan ka geysato siday nabad u heli lahayeen, siday maxaa ku lahayeen dowlad wanaagsan u heli lahayeen oo dimuqraatiga inay Soomaaliland ka geysato gacan doon. Dooni mayso ma rabo Soomaaliland inay si khaldan oo maxaa ku lahayeen macal darra oo dhibaato ku keenaysa Soomaaliya inay arrimaheeda magarasa u gacan geysato dooni mayso. Waxay doonaysaa in ayaguna yani Soomaaliland iyo Soomaaliya yani arrimaha u dhexeeya si wanaagsan oo macno leh oo positifa oo haddii bidikii leeyahay in xaqaaiqda ku salaysan in Soomaaliland ay Soomaaliya u xalishaydaan maxaya. Waxaan leeyahay waxaan runtii aad iyo aad aanu xumahay beri dhaweyn baan waxaan dhegaystay Xasan Sheekh oo ka akhriyaya meydkii marxuumkii maxamed Jacal Samatar loola jiray ayuu khudbad ka dul akhriyay uu leeyahay ninkani waana diiwaan jirtay inta dacwiin iyo maxkamad u haysteen inuu sameeyey waxaa ku lahay xasuuq inuu sameeyey dadka maxkamad waxaa ku lahay ku soo taagay intii uu noolaa ka hor. Waxaan filayay inuu ninkaasi maxaa ku lahay Xasan Sheekh yani waxaa ku filay waar walaalayaalo ninkii aad dacwad u haysteen waa maanta waa marxuun oo meelo hooseeyaaye
sidii aan uga hoolahay magaalada qaato oo aad ugu waan yahay. Wasalaamu calaykum.